halkani waa City FM oo aad ka dhigaysanaysaan muujada FM 89 MHz oo ku geedaaman Jowhar iyo Nabaaxigeeda. Online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com ayaad naga dhigaysanaysaan. Waa habeen talaado ay sii hoyanayso arbaco ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 6-da bisha 10-aad October sanada 2020. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo heshiis kala saxiixday madaxweyne Waare oo si cad uga hor yimid jadwalka doorasho ee ay soo saareen guddigii uu magacaabay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in warbaahinta qaranka loo beddelayo warbaahin bulsho. Madaxweyne Axmed Madobe oo sheegay in doorasho ay ka dhici karin gobolka Gedo xilli halkaasi uu sheegay inay weli ku sugan yihiin ciidamadii dowladda ee halkaasi geysay. Ururada saxafiyiinta Soomaaliyeed oo ka digay tacadiyada ka dhanka ah wariyeyaasha dalka. Guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo soo saaray jadwalka doorasho ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedkaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo la kulmay odayaasha degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhay aad dhegaysan doontaan saaxiibayaal. Waxaa soo saaray daacad anigoo Cumar ah halkan idinkaga soo jeedinaya saaxiibkay Abukariira ayaa farsameynaya. Mar kale waxaad ku soo dhabaataan barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya iyo wararka caalamka. Xuseen Farey Maasaniid Cumar. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle ayaa soo saaray jadwalkooda soo xulista xildhibaanada iyo geeddi-socodka doorashada maamulka Hirshabelle. Qoraalkan ka soo baxay guddiga farsamada ayaa waxaa lagu sheegay in soo xulista xildhibaanada cusub ee Hirshabelle ay bilaabanayso 21-ka bishan October, ayna ku eegtahay 25-ka bisha October, munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusubna ayna dhacayso 13-ka bishan October ee sanadka 2020. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Kuwait ayaa booqasho ku tagay safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kuwait. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa kula kulmay xarunta safaaradda, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kuwait, iyo howlwadeennada safaaradda isagoona warbixin ka dhagaystay safiirka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka soo horjeestay jadwalkii doorashada oo ay soo saareen guddiga farsamada iyo soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Waare ayaa waxaa lagu sheegay in jadwalkii uu soo saaray guddiga farsamada uu yahay mid aan lagala tashan, isla markaana aan ka tarjumaynin xaqiiqda xilligani ka jirta Hirshabelle. Waxaa qoraalka lagu sheegay in guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad u baahan yahay in la dhammaystiro una daro xubno haween ah, isla markaana guddiga la siiyo tababaro iyo awood howleed. Maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo shalay ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka amniga ee Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa danab, ay weerar ku qaadeen deegaanada Basro iyo Daniga oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramaya in degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku qabteen 2 nin oo xilliga la qabanay ay wateen 2 gabdhood oo ay soo afduubteen. Sida aan wararka ku waleen, ragga ciidanka booliiska ay soo qabteen ayaa xilliga gacanta lagu soo dhigayay gaari BL ah oo Muqdisho ula raaceen 2 gabar oo walaalo ah oo maalin ka hor eheladooda ay waayeen kana baafiyeen baraha bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta furay kalfa dhigeysa 3-aad ee golaha wakiilada Jubbaland, isagoona khudbadiisa furitaanka kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa xildhibaanada ugu warbixiyay xaaladda Jubbaland, isagoona sheegay in muddo 1 sano ah ay ka soo wareegatay markii la doortay. Sababta uu ilaa iyo hadda xukuumad u soo dhisi la'yahay ay tahay in uu raadinayo midnimada iyo wadajirka Jubbaland oo dhan, taas oo ilaa iyo hadda guulo la taaban karo laga gaaray. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shir ku saabsan amniga doorashooyinka oo lagu qabtay xarunta xalana ee Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa looga doodayay sidii loo sugi lahaa amniga goobaha lagu wado in ay ka dhacaan doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in ay shirka ka qayb galayeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, wakiilada qaramada midoobay, midowga Afrika, iyo dowladda Mareykanka. Kana akhbaaraadka dibadda.
boqolaal ruux ayaa dibad baxyo xoogan ka dhigay caasimada dalka Algeria. Dibad baxyadan oo ay hormuud ka ahaayeen dadka dimuqraadiyadda u ololeeya ayaa lagu dalbanayay in isbeddel lagu sameeyo siyaasadda waddankaasi. Dibad baxyada ayaa sidoo kale imaanaya laba maalin un kadib markii ay bilaabatay ololaha aftiga dastuurka waxna loogu beddelayo oo la doonayo in ay waddankaasi ka dhacdo 1 November ee na soo aadan. Warkii caalamka ayaa intaasi ku eg aan dib idinku celiyo. Cumar Guux. aad baad u mahadsantahay Xuseen. Aynu ku bilaabnay saaxiibayaal, dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo isbitaalada waaweyn ee gudaha dalka, sida warkan uu ku eegayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir oo baahi weyn u qabay qaybaha umusha iyo daryeelka ilmaha dhasha ayaa maanta waxaa lagu kordhiyay qaybahaasi iyagoona mashruucani ay qayb ka qaadanayso dowladda Talyaaniga. Siihayaha wasiirada dekedda iyo caafimaadka Fawziya Abikar Nuur iyo Maryan Aweys ayaa si wada jir ah u sheegay in tallaabadani ay tahay mid wanaagsan. Dowladdii ugu horreysay oo isbitaal Banaadir tiraaha hooyo iyo dhallaana ku dayacan meeshan oo maalgelisa waxay dowladda Talyaaniga sharaf weyn inay noqotay. Waa marag ma doonto sababtoo ah waa u jeednaa isbitaalka wixii iska bedelay halkaas sano dadaalkii la wada sameeyay oo dadaal weyn ahaa iyo meeshaan u soconno. Cid allaale ciddii maalin nagu kaalmaysay sidau sheegay Dr. Weheliye iyo guud ahaan aan wada qabno, waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeeya Soomaalida ka shaqeysa. Waxaan abuurnay siduu sheegay agaasimaha guddi ka shaqeyn doono in dhaqaale loo raadiyo, fundraising loo sameeyo isbitaalka Banaadir. Waxay runtii ay muujinaysaa xiriirkeenii saaxiibtinimo ee dalka Talyaaniga oo runtii waxa ugu muhiimsanaa bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay oo ah dhinaca caafimaadka iyo daryeelka hooyada. Isbitaal Banaadir magaceeda kaamil ma noqon lahayn haddii maanta farxaddan aanan la qaybsanayn karaamada ay leedahay hooyo umulaysa iyo ilmaheeda in ay helaan meel ay ku umulaan, ay ku asturnaadaan ama lagu daryeeli karo. Intaasi kadib, wasiirada caafimaadka heshiiska dhanka dayactirka isbitaalka waaweyn la saxiixatay dowladda Talyaaniga, Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, TV-ga iyo Radio City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Cabdimajiid. Hirshabelle, haddii aynu markan eegnanaha madaxweyne Waare ayaa si cad uga hor yimid jadwalka doorashada ee dowlad goboleedkaasi. Inta aynu eegin war saxaafadeed uu soo saaray madaxweynuhu, guddiga doorashada ee uu dhowaan magacaabay ayaa waxa ay soo saareen jadwalka doorasho ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedkaasi. Warbixintan waxaa inoo eegaya Maxamuud Acad. Guddiga soo xulista baarlamaanka Hirshabelle ayaa soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada maamulkaasi. Guddiga ayaa jadwalka waxa ay ku sheegeen xilliga la xareynayo odayaasha xilliga doorashada xildhibaanada iyo doorashada guddoonka. Afhayeenka guddiga soo xulista baarlamaanka labada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka warbixiyay jadwalka ay soo saareen. Inta jadwalka shaqo ee guddiga maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 6/10/2020, guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle isagoo gudanaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday isla markaana garwaaqsan baahida loo qabo in la dardargeliyo hannaanka dhismaha iyo soo xulista baarlamaanka, wuxuu soo saaray jadwalka guud ee geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. 1. Jadwalka shaqo ee guddiga. 1. Soo dhaweynta duubabka iyo hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka, taasoo loo asteeyey 8-15 Oktoobar 2020. 2. Dhammaystirka in howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaar garowga doorashada Hirshabelle waxaa loo asteeyey 16-20 Oktoobar 2020. 3. Diyaarinta hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa loo asteeyey 21-25 Oktoobar 2020. 4.
أفر حلنت خلافاتك لحريرو ليسك حلبانا ذا وحلو أستيي لح إلا باتنك إلا سديد إلا باتنك أكتوبر لبدا كون إلا باتنك شن حفلة دارين تحلبانا ذا بارلمانك لباد دولت غوبلات كهير شبيل وحلو أستيي كو إصدنك أكتوبر لبدا كون إلا باتنك لح كولنك كواد بارلمانك لباد دولت غوبلات كهير شبيل وحلو أستيي كو نوفمبر لبدا كون إلا باتنك تدوبة دورشادة قدونك بارلمانك دولت غولاد كير شبيل وحالو أستيي شانتا نوفمبر إلا إيو طبانك نوفمبر لبدا كون إلا باتنك دمان وحو قدقة مهاد أعلينا يا صحافة قيبة هيدا كالدوان إيو بلشادة ديغانك دولت غولاد كير شبيل وحانا رجينينا إن شاء الله تعالى هاش جود قالوا إجمالي إن أي أرد عضو سيدا نوجد وليسن أدب هذا ما سنتها دعد هجاك إسلا ور كير شبه لا ينكو جود جرناي مدحينها دولة قبلت كاسي واحد وصو صاري وربحين أما ور صحافد وكجهور يمد جدول كاس أي ما أنت صو صارين جود جي ومجعابي ور صحافدات كوصو صاري أو كطاري قسنا لحد بيشة طبعاً سنة لباتن ودمان للسعودية هي أذاها كلا آه وزارد أرماها جودها يوزير كأرماها دبوي شيسينتا يوعي جلنتا دولت قبلات كير شبل وزير كأمنك جودها دولت قبلات كير شبل متحبينك حاجين كدولت قبلات كير شبل وجدو هبرع دورشوين كير شبل لباتن لباتن مدن جودو مية يضو لحسوسين هاي هبكي دقدقة هاي لقول دسي دولت قبلات كير شبل يدي باتوين كي للكل مي أفرتي سنة إلى صودا في يضو لأجي هاي إن بلوف ربضاً أي مركاسي كوقان أحسنين أبود قيبسي قد دولد قبلات كير شبيل إيو سيدو كلمة الأدودة إيضو أي جران على ذو تاغن أو دمان حل أباهن إيضو أرنتان أما أرمهن أو دن أي سامين كوية لنكرتو أمنيغا دولد نمدا إيو سيدو كلفولينتو مشاريع ذا وحالاق مارمان أه إن قدقو وكفي جغنادو تلابوينكا uga sii daraya xaaladda iyo in mar labaad la galo qaladkii hore loo galay sida darteed waa in jadwalka doorashada lagu kordhiyo arrimaha soo socda ko dhameystirka gudiga lagu daro xubnaha habeenka labo soo saarida iyo sidoo kale isla ogolaashaha raaca shaqada gudiga iyo doorka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle saddex tababar iyo aboodsiin gudiga si ay abood ugu yeeshaan howlahooda وزارة أرماها جودها دولة جبلات كيرشبيل وحال فريا يضو مركز لكاشان يساد دولة فضر الكسومالية يضغ بحياشا إن يسود ياريسو جدول كاتوا برضا إيو أبوتسين تقدقا أفر سوقي مينتا إيو كسو وربحنت حالة سياسة دادة دولة جبلات كيرشبيل قارهان تبشوين كأيقبان بالوه حق الدولة نمضا إيو أبوت قيبسيقا شن باريتان إيو كسو واربحين علاذها إس أفهان حمدا بيلها إيتاغن وعقبات كون نقون كرتا دسمها هيرشابيل عصوب وزاردة ديبوشي سينتا دولد قبلات كيرشابيل وحا لفريا يدو مركاسي لكاشان يساد دولد فدرالك سوماليا يودغ بحياشا إني سو دياريسو برنامج ديبوشي سين وغو يران لوغو كود بيكرو ديبو ديسكا دولد قبلات هيرشابيل عصوب لح وزارد أرماها قدها وإن أي مركاسي أبابوشو شروينة أي إسوغو يمادان دمان بلشدة سي أي قوان كمدن بيس أه وقاران أبود قيبسيك دولد قبلات كيرشابيل دوبابكا أيا إسكالله قوانكا وقدن بيا سيدا أي او أكاني سوهير شابيل عصوب سياسيين تماليه هدبا قدومي جدولك قدقو مانتا أي سو سارين وفافيي لاتشي لاان ما اها ميد كترجوميا حقيق ده هيرشبيل هادا كوسو غانتهي هادا بجدوال كاسي ما اهان ميد سير رسمي اه او لوغو شاق غاليو وقت حاذر كا سيدو كالي قدiga مصو ساري كاروه واحقو آنو اه انتا لغا قبية تيريوه او لغو سو ديريو حبناها كاديمان وزارد عرماه قدها واحا لفريا ان اي هرمود كانو قطو عرماها او ديار جروغا دورشادا سونا حاليسو أرماها تاغن انتا ان قدiga سير رسمي اهوشي ساها او باللابنين ايا لغويري ورغدان كسو بحدي مدحوينها دولود قبلات كير شبه اللي محامي عبدو واري
دولد فدرالك آهي سوماليا يا شاعسي نورباين تقران كسوماليات لو بدليو ورباهين بلشو إسلامر كان أورا هذا أي بلشادو قبان قد بسا سيدو كو ورميو عبد عزيز هيكل سيهايا وزيرك ورباهين تحكومة فدرالك سوماليا أي شاعك قادة إن ورباهين تقران ك أي أقوري سو ورباهين أشاقي سب بلشادا سيدو أشيغو زير ماري وحو أشيغي إن أي ورباهين كددوين المركة لغه اللايو أي لايدا شروعي كالدوان لونا باهايا إن لغا شاقيو سيدي تلو لو آهان شاها بلشادا إي هايداها كالدوان إيد دالكا sida la og yahay markii warbaahin dadweyne la dhahayo nidaam bay leedahay waxa tala kulay maamulkeeda hay'adaha dalka ay kamid yihiin qaybaha bulshada iyo waxa loo yaqaan lobbying groupka bulshooyinku leeyihiin ama qaybaha kala duwan ee bulshada interest groupiska waardiyeeyay danaha kala duwan ee bulshada ayaa awood ku leh oo ay kamid yihiin sida hadda ay noo la fadhido walaashay batuulo ururka haweenka Soomaaliyeed ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ururka aqoonyahaninta Soomaaliyeed ururka looyariska Soomaaliyeed xisbiyada ururada warbaahinta waxa soo dhan waxay ku yeelan karaan taladii wanaagsan wax kasto oo si sharci ah dalkaan uga dhisan hay'ad kasto si sharci ah sharciga waafaqsan dalkaan uga dhisan waxay ku leedahay toosin iyo talo iyo in ay fariinteeda ay qayb bulshada kamid ugu adeegayso ay gudbin karto oo warbaahinta dawladda marsiin karto ayay warbaahinta dawladdu leedahay markaanu ku qornay daahfurka processka marka waxay u baahan tahay structurekeedi in la sameeyo waxay yeelan kartaa board bay yeelan kartaa qaybaha bulshada ee aan sheegay oo talabixinteeda iyo maamulkeeda iyo barnaamijshadeeda iyo sida ay u noqonayso warbaahin u adeegta si siman dadka Soomaaliyeed waxa ugu fiican ee danahooda ee midnimadooda ee wada jirkooda ee wadaniyadooda hina ka baxaan dad baa tala ku yeelan doona maanta male laakiin waxaanu furnay waa dahfurnay Cabdi Aziz Cabdi Rahman Hassan Cabdi Isaikal Radio Television City magaalada Muqdisho aad baad u maasantahay Haykal qabiid xibraamiska caawiye Soomaaliya ayaa isla soo gaarnay saaxiibayaal meel ka soo adjoogtaan habeen wanaagsan ayaan hawadan ka leenahay online ka baraha bulshada iyo barta internetka ku leenahay ctfmsoomaali.com ayaad naga maqleysaan showar iyo nabaaxigeedan 89 magaartis ayaad naga dhageysanaysaan marka aan dibadan kugu celiyo wararka caalamka iyo Xuseen Farey Maasaniid Umar gudiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa soo saaray jadwalkooda soo xulista xildhibaanada iyo go'doodka doorashada maamulka Hirshabeelle qoraalkan ka soo baxay gudiga farsamada ayaa waxaa lagu sheegay in soo xulista xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle ay bilaabaneyso 22ka bisha Oktoobar ayna ku eegtay 25ka bisha Oktoobar munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusubna ayna dhacayso 23ka bisha Oktoobar ee sanadka 2020 ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble oo ku sugan magaalada kuweyt ayaa booqasho ku tagay safaaradda dawladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka kuweyt ra'iisul wasaare roble ayaa kula kulmay xarunta safaaradda safiirka Soomaaliya oo fadhiga dalka kuweyt iyo howlwadeenada safaaradda isagoona warbixin ka dhageystay safiirka Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka soo horjeestay jadwalkii doorashada oo ay soo saareen gudiga farsamada iyo soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Waare ayaa waxaa lagu sheegay in jadwalkii uu soo saaray gudiga farsamada uu yahay mid aan lagala tashan isla markaana aan ka tarjumeynin xaqiiqda xilligan ka jirta Hirshabeelle waxaa qoraalka lagu sheegay in gudiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad u baahan yahay in la dhameystiro una daro xubno haween ah isla markaana gudiga la siiyo tababaro iyo awood howleed maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo shalay ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe wasiirka amniga ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qayre ayaa sheegay in ciidanka dawladda gaar ahaan kuwa danab ay weerar ku qaadeen deegaanada Basro iyo Daniga oo ay ku sugnayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramayaa in degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku qabteen laba nin oo xilliga la qabanay ay wateen laba gabdhood oo ay soo afduubteen sida aan wararka ku waleen ragga ciidanka booliska ay soo qabteen ayaa xilliga gacanta lagu soo dhigayay gaari BL ah oo Muqdisho ula raaceen laba gabar oo walaalo ah oo maalin ka hor eheladooda ay waayeen kana baafiyeen baraha bulshada
مدحوينها الدولة قبلها جوبلان مدنى أحمد محمد إسلام أحمد المذوبي أيام ما أنت فريق الفدي جيس استحاد يقولها وكيلة جوبلان سقونا قد بدي سافر تانك كرهد لي دنعيك للدول وقورين مدحوينها أيها اللبانة وقور بحي حالة جوبلان يسقونا شيء إن مدو هل سنة أي كسو وريقتي مركيلة دورتي سببتا او إلا يهد حكومة أسو ديس لا يهي أي تاي إن أورادين يمدن مدى يوود جيرك جوبلان أوردان تاسو إلا يهد قول لطابان كرلق غارين ورر ديرادا هايا كسو بحي شركو سابسن أمنيق دوري شوينك أولاقو قبتي حلون تحالنا اي مقدشو شركاني أيا وحا لغو دودي سيدي لوسوغي لها أمنيق غوبها لغو ودو إن أي كدعان دوري شوينك ورر كأيا شيغي إن أي شركة كقيب غليين دولة فيرالك دولة غبلية دا غوبل كبنادر وكيلة دا قرمة دا ميدوبي ميدو وافريكا يو دولة دا مرايكنكا كان أخبارات كدبت دا بقلال روح أيا ديبت بحيو حوغن كدقة عاصمة دا دالك الجيريا ديبت بحيو دان واي هرموت كأهايين دادك ديمقراطية دا غولو ليا أيا لغو دالبانيي إن إسبد لغو سمية سياسة دا ودن كاسي ديبت بحيو دا أيا سيدو كالإيمان يلابا مالين ان كدف مركي أي بلابتاي ولالها أفتيغ دستورك وحنا لغو بدليو أولا دونيو إن أي ودن كاسي كدعضو كودا بيشا نوفمبر إن سو آدن مركي عالم كا أيا انتاسي كويك أن ديبت كويليو عمر جوح هذا بعض ما صدق حسين. مدعوين دولة قبلتك جوبلان أحمد محمد إسلام محمد مذوبي ومان تفريق الفريق السدحاد برلمان كدولة قبلتك سي جوبلان يا وحا وشاعيي إن قبلك قدو أيسان كد عكر إن دورشو إسلامر كان أوسان ديار واهين إن أي دورشادة سيكاقيا بقلان سيدا وشيق يو أحمد مذوبي وحانا وكوت المامي أرنتاس إن أي ولي جرتو عقبات دانك عيدان كأه oo ku sheegay in ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaasii ay geysay isla markaana uu dalbaday in laga saaro aanan wali laga saarin madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa maanta furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dawlad goboleedka Jubaland kaas oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada baarlamaanka iyo masuuliyiinta ugu sarsareysa dawlad goboleedkaasi gudoomiyaha baarlamaanka Jubaland ayaa ugu horeen uga mahadceliyay dhammaan xildhibaanada iyo madaxweynaha kaso qayb galka kalfadhiga saddexaad baarlamaanka dawlad goboleedka Jubaland ee aan xasuunay waxaan u maleynayaa gabdhaha oo laf dhabarta ummada Soomaaliyeed ah waxa lagu soo celceliyaa qoondada gabdhaha marka maadaama ay gabdh badan halkan ka soo jeedaan waxaan u maleynayaa inay ku qanacsan yihiin qoondada ay ka helaan Jubaland diyaar baa waxaan u nahay oo aad noo doorateen masaalixdiina ina ka turjumno oo waxa la wacan masaalix u aragno oo umadan dawlad goboleed Jubaland aan u dhaaranay in aan sameyno oo aan dawladda iyo baayo dadweynaha masaalixdooda ka shaqeyno waa intaad noo doorateen Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe madaxweynaha dawlad goboleed Jubaland ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dalka iyo arrimo kale oo dhowra waxaan maanta ka qayb galaynaa furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaankii labaad ee Jubaland oo kana hadda furinayaa baarlamaankii labaad ee Jubaland waxaan furaynaa kalfadhiga saddexaad markii la soo xulay iyo ilaa maanta laba kalfadhi hore ay galeen maanta waa kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka shabaabku culayska ugu badan maanta deegaanada Soomaaliya meesha ay ku hayaan waa gobolka waxaan u keenaysaa istaraatiijiyada deegaankani uu leeyahay ee juqraafiyadeed ee mujtamac taasaa waxay keenaysaa inay keento in ay shabaabku boysaska ugu culus ka dhigtaan deegaanka waxaan aad u garan kartaa markaa dhulka Soomaaliya in badan oo ka mid a galaan marto waxa halkaan ay isugu yimaadeen sababto ay tahay jugraafikani waa dhul noloshada fiican noloshada ku fiican ku dhex noolaanshaha bulshada inta uu fiican saddexdaa sababood way u sababay noloshada way u fiican tahay oo baadkii iyo biyihii qofka intii uu ka helaya dhulka jirkaa sababtoo qofka jabadka ama duul ku jira ee asbaabo caawinaya jira noloshiisa
waxaan ka wareersan waxaan maray baan u soo diyaarinay inaan shabaab ka arayno deegaanada weli shabaab gacanta soo ku jira. Ururada saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka digay tacadiyada ka dhanka ah wariyayaasha ka shaqeeya gudaha dalka, iyagoo maanta shir yaraad ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ayaa siyaabooyin kala duwan waxay u kala xuseen kiisas kala duwan oo ka kala dhacay gobolada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ururada saxafiyiinta SGS iyo Soma ayaa ka digay tacadiyada ka dhanka ah wariyayaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolada dalka iyo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ururada ayaa shaaciyay in wariyayaal dhibaatooyin kala duwan loogu geystay gudaha Muqdisho iyo magaalada Baydhabo oo ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana dhanka kale ay soo dhaweeyeen qoraal ay sheegeen in ay madaxweyne farmaajo u gudbiyeen saddex hay-adood ee ka howlgala gudaha dalka, islamarkaana u dooda xuquuqda aadanaha, iyaga oo intaasi sii raaciyay in wariyayaasha amnigooda looga baahan yahay dowladda in ay sugto xilliyada lagu guda jiro doorashooyinka iyo goobaha ay ka howlgalayaan. inaan marka ugu horeyso cambaarayno si kulul tacdiidii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ee loo geystay wariyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. waxaa ugu horeysa magaalada Baydhabo oo jimcihii si sharci daraa loogu xiray cameraman ka tirsan telefishinka 5TV oo la yiraahdo Yuusuf Maxamed Aadan, isagoo mudaharaad magaalada ka dhacay Dubai ayaa la xiray si sharci daraa. laba maalmood ayuuna ku jiray saldhigga booliiska Baydhabo, waana la sii daayay, wax maxkamadna lama geynin. maalintii shalay magaalada Muqdisho, agagaarka Tarabuunka oo degmada Hoodan ka tirsan, waxaa lagu weeraray laba wariye oo ka tirsan raadiyaha madaxa bannaan ee Radio Kulmiye KNN. labadaas wariye, Farxaan Maxamed Xuseen iyo Mawlid Xaaji Cabdikhayre, waxaa lagu xiray saldhigga booliiska Hoodan. askari booliiska ka tirsan ayaa qori furan ku taagay iyagoo shaqadooda ku jira, naftooda halis geliyey, taasoo ahayd sharci darro ka baxsan dastuurka dalka iyo qawaaniinta kale caalamiga ah. nasiib darro labadaasi wariye qofkii dhibaatada u geystay ilaa hadda lama qabanin. inkastoo la sii daayay wariyaasha oo xarigooda sharci darro u ahaa, haddana la sii daayay waxaa lagu sii daayay iyadoo maxkamad aan la geynin. waxaa arrintaasi dheer oo aan rabnaa inaan soo dhaweyno qoraalkii wadajirka ahaa ee shalay oo 5ta bisha Oktoobar ahayd ay soo saareen saddex hay-adood oo waaweyn oo adduunyada sumcad iyo qadarin ku leh dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, oo kale ah hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International, hay-adda kale xuquuqda aadanaha ee la yiraahdo Human Rights Watch, iyo hay-adda u dooda difaaca suxufiyiinta ee la yiraahdo CBJ. saddexda hay-adood qoraal dheer ayay soo saareen, madaxweynaha ayayna u direen. qoraalkaasi oo na soo gaaray nuqul ka mid oo halkan aan ku haayo, ka kooban saddex bog, si toos ayay shalay u gaartay xafiiska madaxweynaha, waxayna soo jeedinaysaa qoraalkani saddex lix qodob oo waaweyn oo muhiim. qodobadaas waxaan rabnaa inaan xoojino oo aan adkeyno, islamarkaana taageerno dowladdana ugu baaqno inay haysato fursad fiican ay wax ku toosin karto oo wax ku sixi karto. sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa qodobada ay ka midka yihiin intaa doorashadii la gaarin ka hor dowladda federaalka oo kaashanaysa saaxiibadeeda beesha caalamka in ay amniga suxufiyiinta wax ka qabtaan oo ay ku dadaalaan sidii badbaado loo siin lahaa wariyayaasha Soomaaliyeed oo halis weyn maanta ku jira. sidaan aaminsannahay in wax laga qabto xogta helisteeda oo wariyayaashu ay dhibaato ku qabaan, xogtaasoo ay ku jirto xogta doorashada, musharaxiinta, xisbiyada, iyo sidoo kale dhammaan kuraasta loo tartamayo ee hadday tahay baarlamaanka aqalkiisa hoose, aqalkiisa sare, iyo kuraasada kale ee loo tartamo oo ku jiro kan madaxweynaha, in saxaafaddu ay ka soo warrami karaan si juujub la'aan ah, si cabsi la'aan ah, oo ay ku jirto saxaafaddu inay baari karaan wararka la xiriira amniga doorashada iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan musuqmaasuqa. marka waxaan codsanaynaa sida hay-aduhu ay u codsadeen, baan u codsanaynaa in warbaahinta loo madax banneeyo helitaanka xogta. waa dastuuri, dastuurka kumeelgaarka ay ku qoran tahay in loo madax banneeyo oo sida ay tahay shaqadooda ay u gutaan, gaar ahaan xilliga doorashooyinka, maadaama xilli doorashooyin la qabanayo waddanka la joogo, waa in saxaafadda loo madax banneeyo si xor inay u soo tabiso, oo dowladda iyo kooxaha kaloo mucaaradkaaba oo tartanka kula jira inay si saxa wixii jiray isu tabisaan. aan codsanaynaa haddii aan warbaahinta Soomaaliyeed nahay, saddex sane barkii lasoo dhaafana, sidaasaan u codsanaynay. waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo warqaddan ay soo saareen saddexda hay-adoodu waaweyn ee adduunka ilaaha weyn ugu weyn, oo ah xuquuqul insaanka iyo xorriyadda saxaafadda kuwa u dooda, Human Rights Watch iyo CBJ iyo Amnesty International. waa saddex hay-adoodu waaweyn oo xuquuqda dadka iyo xorriyadda hadalka aada ugu dooda. marka
waxaan soo dhaweynaynaa hadalka ay soo jeediyay madaxweynaha u direen oo ah xeerka saxaafadda caqabadihii ka jiray iyo wixii aan ka sheegaynay oo inuusan ahayn xeer waddanka la jaan qaadaya xilligan inuusan ahayn aan sheegnay inay yiraahdaan sidaasoo kale nagu raaceen. Waan soo dhaweynaynaa sidoo kale hadalkii madaxweynaha miidiyaha ama saxaafadda gafka ku ahay oo aan sheegnay inuu madaxweynuhu ka cudur daarto amarna uu bixiyey in saxaafadda shaqadeeda loo madax baneeyo inay sidii oo kale ayagana usoo jeediyaan in madaxweynuhu hadalkaas uusan ku habooneyn, haddana laga rabo inuu si toosa ugu cudur daarto. Waa soo dhaweynaynaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la kulmay odayaasha degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Mar kale Cabdicaziis Haykal ayaa warbixinta neegaya. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Cali Cabdi, ayaa kulan oo ku saabsanaa sidii wax lagu qaban lahaa shilalka ka dhaca labada degmo ee Boondheere iyo Warta Nabadda ayaa waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka labada degmo. Marka uu soo dhammaaday kadib, waxaa ka warbixiyey Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaan halkan isugu yeernay labada degmo oo ah degmada Boondheere iyo degmada Wardigley, annagoo ka jawaabeynay cabashadooda ah in laamiga loo dhisay oo ah laamiga dhismihiisa inuu ku yahay dhibaato kale oo ah maxay ahayd in baabuurta si xooli ay u maraan, ilmaha waxyeeleeyaan, xoolaha waxyeeleeyaan. Waxyaabaha ay naga codsadeenna waxaa ka mid ahaa inaan u yeelno askari jiifo, askari jiifaha si uu u kala badbaadiyo dadka deegaanka iyo maxay ahayd baabuurta. Marka meeshaas waxay ahayd meel boola ah, meel oo dhibaato fara badan ka jirtay ahayd. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu noo suurageliyey inaan xalino. Marka halkii iyo quruxda laamigana hadda waxay keentay in dhibaato kale iyo si xooliya baabuurta ay u maraan. Insha Allah marka waxaan xoogga saareynaa in cabashadooda aan ka jawaabno. Waxyaabaha aan kula dardaaranana waxaa ka mid ahaa in bilicda laamiga lasoo celiyo, in la iska dhaafo carada laamiga lagu shubay dhagxaanta lasoo dhigay, sidoo kale lugaha baabuurta meesha lasoo dhigay in laga qaado, askari jiifo qurxoon oo ilaa 5 ama 4 oo kale ah in maaragtay la dhigo si loo helo bilicna loo helo, loona helo kala badbaadin dadka iyo baabuurta. Intaasna waa isla afgaranay. Qof kasta oo degan degmada Boondheere iyo degmada Wardigleyne waxaan faraa ama aan ka codsanaa in bilicda laamiga ay qodeeda ka ilaaliso. Meel kasta oo jidkaa saaran General Daud waxaa ku yaala guri ama waxaa ku yaala goob ganacsi. Qof kasta oo meeshaas degan waxaan leeyahay goobtaada ganacsigana qurxso, gurigaadana qurxso. Sida gurigaaga iyo goobtaada ganacsiga u qurxi lahaydna u ilaali laamiga, sababtoo ah laamiga waa hortaada. Qof kasta oo hortiisa qurxisana macnaheedu waxay dhalee degmada iyo deegaanka iyo gobolkaba intaba inay wada qurxoonaadaan, bilicna ay yeelato. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa qof kasta inuu ka adkaado hortiisa. Insha Allah qofka aan hortiisa ka adkaana annagaa garab sii doono, annagaana kala shaqey doono, sababtoo ah in public service-ka aan qabanno waa waxyaabaha aan u joogno. Cabdicaziis Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay Haykal. Qaybii dambe ayaan isla soo garanay saaxiibayaal, inta aynu soo gabagabeyn mar kale aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka. Mahadsanid Cumar. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa soo saaray jadwalkooda soo xulista xildhibaanada iyo geedi socodka doorashada maamulka Hirshabeelle. Qoraalkan ka soo baxay guddiga farsamada ayaa waxaa lagu sheegay in soo xulista xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle ay bilaabanayso 21 bishan Oktoobar, ayna ku eegtahay 25 bisha Oktoobar. Munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusubna ayna dhacayso 17 bishan Oktoobar ee sanadkan 2020. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan magaalada Kuwait ayaa booqasho ku tagay safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kuwait. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kula kulmay xarunta safaaradda, safiirka Soomaaliya u fadhiga dalka Kuwait, iyo howlwadeennada safaaradda isagoona warbixin ka dhagaystay safiirka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka soo horjeestay jadwalkii doorashada oo ay soo saareen guddiga farsamada iyo soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Waare ayaa waxaa lagu sheegay in jadwalkii uu soo saaray guddiga farsamada uu yahay mid aan lagala tashan, isla markaana aanan ka tarjumaynin xaqiiqda xilligani ka jirta Hirshabeelle. Waxaa qoraalka lagu sheegay in guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad u baahan yahay in la dhammaystiro
laguna daro xubno haween ah isla markaana gudiga la siiyo tababaro iyo awood howleed maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo shalay ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qayre ayaa sheegay in ciidanka dawladda gaar ahaan kuwa danab ay weerar ku qaadeen deegaanada Basro iyo Daniga oo ay ku sugnayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramayaa in degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku qabteen laba nin oo xilliga la qabanay ay wateen laba gabdhood oo ay soo afduubteen. Sida aan wararka ku waleen ragga ciidanka booliska ay soo qabteen ayaa xilliga gacanta lagu soo dhigayay gaari BL ah oo Muqdisho ula raaceen laba gabar oo walaalo ah oo maalin ka hor eheladooda ay waayeen kana baafiyeen baraha bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta furay kalfadhigiisa saddexaad ee golaha wakiilada Jubaland isagoona khudbadiisa furitaanka kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa xildhibaanada ugu warbixiyay xaaladda Jubaland isagoona sheegay in muddo hal sano ah ay ka soo wareegatay markii la doortay sababta uu ilaa iyo hadda xukuumad u soo dhisi laayahay ay tahay in uu raadinayo midnimada iyo wadajirka Jubaland oo dhan taasoo ilaa iyo hadda guulo la taaban karo laga gaaray. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shir ku saabsan amniga doorashooyinka oo lagu qabtay xarunta xalana ee Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa looga doodayay sidii loo sugi lahaa amniga goobaha lagu wado in ay ka dhacaan doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in ay shirka ka qayb galayeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, wakiilada qaramada midoobay, midowga Afrika iyo dowladda Mareykanka. Kana akhbaaraadka dibadda. Boqolaal ruux ayaa dibad baxyo xoogan ka dhigaya caasimada dalka Algeria. Dibad baxyadan oo ay hormuud ka ahaayeen dadka dimuqraadiyadda oo ololeeya ayaa lagu dalbanayay in isbeddel lagu sameeyo siyaasadda waddankaasi. Dibad baxyada ayaa sidoo kale imaanaya laba maalin un kadib markii ay bilaabatay ololaha aftiga dastuurka waxna loogu beddelayo oo la doonayo in ay waddankaasi ka dhacdo 1 bisha November ee soo aadan. Warkii caalamka ayaa intaasi ku eeg aan dib ku celiyo Cumar Guux. aad baad maasantay Xuseen gudana way nagay taa saaxiibeyal barnaamijkii uu soo saaray daacad anigoo Cumar Guux aan halkan idin kaga soo jeedinayay saaxiibkay Abuu Kariiran dhanka farsamada uu ka qaabeenay wararka caalamka Xuseen Fariye ayaa inoo akhrinayay si toos ah Suudiya Muqdisho ayuu idin kaga imaanayay saaxiibeyal inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisaxiga isma dhaafno